wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray boqolaal ka tirsan ciidamada Soomaalida. Wariyeena Qoslaaye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray. Kulwaad 400 oo askari kala tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray xarun weyn oo ku taala magaalada Muqdisho, taasi oo lagu magacaabo xarunta General Golden. Ciidamadan intii ay tababarka qaadanayeen waxaa tababarayay saraakiil isugu jirta Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta howlwadeena ka socday. Xiritaanka tababarka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda warfafinta, taliyaha ciidamada xoogga iyo nabadsugidda qaranka. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi safiirka xigeenka dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiya dalkeena Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed oo kulankaasi ka hadlay ayaa ciidamada tababarka loo soo xiray waxa uu kula dardaarmay in waxyaabihii tababarka ay ka kororsadeen in ay ugu adeegaan shacabka Soomaaliyeed. In loo helo ciidan asluubaysan hudan kara waajibaadkooda adkeyn kara nabadgelyada deegaanka deegeygaba. Marka waxaan leenahay dowladda Imaaraadku marna ilaa lumayno cababaadka weyn ee dhinaca nolosha iyo dhinaca amnigaba ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeedba. Mudane Limbarooyi, waxaan kusoo gabagabaynayaa aloo dhahaya aad baan uga mahadcelinayaa mar labaadii mar saddexaadba iyo inta magaranaysaa maanta halkaan ku qalin jabinaysa ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in dardaarankoodu uu noqdo ama aan kula dardaarmayno in howlahooda loo egbaday ee dalka dalka iyo diintaba ay u istaagaan una difaacaan si alla sidii magaranaysaa loogu talagalay. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa goobta ku soo bandhigay gaadhi kacayaar ay jeclaysteen ka soo qaybgalayaashii munaasabaddaasi. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa noqonaya dufcadii afraad ee ay tababarto dowladda isutaga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha danaya arrimaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.